madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka Joy ayaa guul ka soo hooyay codayntii shalay ka dhacday gobolka South Carolina, taasi oo soo noolaynaysa ololihiisii musharaxnimo ee xisbiga dimuqraadiga ah, isla markaana ka dhigaysa ninka ugu adag ee Britainka la geli kara. Bernie oo haatan hoggaanka u haya musharaxiinta tartamaysa, guushan ayaa waxaa loo tiirinayaa codbixiyeyaasha bulshada Mareykanka ee African Americans, waxaana ay tahay guushii ugu horreysay ee Pithan oo ah 77 jir uu helay tan iyo markii uu tartanku bilowday, taasi oo soo xoojin karaysa rajadiisa maalinta loo yaqaano Super Tuesday ee ah 3 bisha March oo 14 gobol oo muhiim ah ay codayntu isreebreebka ahi ka dhici doonto. Iyadoo loo tiirinayay 99% codadka la dhiibtay, ayaa Pithan waxa uu helay 84%, halka Sanders oo kusoo xigeena uu helay 20%. Tom oo ah ninka bilyaneerka ah kaasi oo ku qarash garay gobolka South Carolina lacag dhan 23 milyan oo dollar ayaa galay kaalinta saddexaad isagoo helay 12.4%, laakiin waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga haray gebi ahaanba tartanka intii aan natiijada la shaacin. Duqii hore ee magaalada South Bend ee gobolka Indian ayaa helay 800%, halka senator oo laga soo doortay gobolka ay heshay 700% codadkii la dhiibtay. Guusha gobolka South Carolina oo bulshada madow ee loo yaqaan African Americans ay ku xoogan yihiin ayna yihiin 60%. Codbixiyeyaasha xisbiga dimuqraadiga ee gobolkaasi ayaa loo arkaa mid ahmiyad gaar ah u leh rajada Pithan ee soo noolaynaysa ololihiisa sii liicaya. Sanders ayaa ahaa ninka hoggaanka u haya guud ahaan tartanka, isagoo kusoo guuleystay 2 gobol oo ka mid ah 3 gobol ee codeeyay ka hor South Carolina, halka kan kalena gobolka Iowa ay isaga iyo Burton heleen natiijo barbara ah. Asiim Maxamed Cabdi, Star TV.